السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وناكسن داوضيال كسر دوادة برنامج كيني دوني دهوينكا برنامج كيني دوني دهوينكا صدوبات كان وحينو كغهل لينا فكر كلو يقانو في منيسم أمدى ديقودكا فكر كاسو فكر برشدين آد وغد احتريميكا بالوحو يهي هالكو كيميد يو وحو سالكا كوهايو برنامج كا مرتيدا كسغن اي قلقايب قليا وحاكمي دا دكتر مريم داهر وهو sidoo kale dhaqtarad ah sidoo kale barnaamijka haweenka aad uga hadasha sidoo kale dhinacyada bidix waxa fadhida walaashay saare jaamac oo iyaduna in badan wax ka qortay aragtida feminismka iyo sidee ku timi iyo waxay ka turjumaysaa aragtidaasi in marka sidoo kale waxaan nagu la socon studio-ga dhalinyaro badan oo ka soo qayb galay barnaamijka iyaguna fikirkaas uu doonayo inay wax ku ogaadaan la share gareeyaan iyaguna sidoo kale in marka ugu horeysa waxaan ku soo dhaweynayaa Dr. Maryam Daahir bal inay inooga waranto marka hore fikirkan feminismka waxa uu yahay halku ka yimi qeexitaan guud iyo ka bixinaysa Dr. Maryam soo dhawo aad baad mahadsan tahay rooda iyo marti sharafta kale ku joogta halkan waxaan haddii laga hadlo feminism qeexitaankiisa waxa weeyaan gabadh baa laga hadlayaa feminine bay ka timi oo ahaa latin latin weera feminine feminine waa gabadh haddaba feminismku waxa uu ka yimi haddii kelmadii aad tiriye dhadigood aan ka daba tago caadiyan community-ga ama shacab ama dad meel ku nooli waxay leeyihiin wax la yiraahdo waxay kale leeyihiin dhowr bay kale leeyihiin ama role bay kale leeyihiin ay mid kastaba loo asteeyo la yiraahdo waxaad qabanaysaa adna waxaad qabanaysaa waxa loo yaqaan gender role gender-kii iyo haddaba waxa seekan khaldan iyo qofka dadignimada iyo lab iyo dadig waa shakhsiyan waa qofka suu samaysan yahay ama gabadh baa tahay ama nin baa tahay kaasi waxa ku siiyey dhalashadaadi laakiin markay noqoto gender role oo ah maxaa la yidhaahdaa dumar iyo rag ama dumar ama nin iyo gabadh waxay noqonaysaa mid ay ku siisay dadkaad ku dhex nooshahay labadaasaa kala duwaya imkaanu haddaan gabadh ahay waxaan qaban karaa haddaan meel kale joogo waxa aan qabto ama hawshada ay bulshada aan ku dhex noolahayn ahayn soomaalida aan ugu dhex noolahay way ka duwantahay sida ii siisay soomaalinimadu so genderka roolka iyo dadignimada iyo femalenimada ee ah maxaa la yidhaahdaa waxaan la yidhaahdo body structure-ka way kala duwan yihiin haddaba sideeba laisugu keenayaa waxaa laisugu keenayaa sideeba u timi feminismku waxa weeyaan communities-kii noolaa ama qarniyo badan ha noqdaan ayaa waxa ay ku waxa la yidhaahdo waxay ku taagsadeen dumarka halkaasay kasoo baxday markaa sideebaynu dumarka u liberal garaynaa waxay soo martay stages badan waxay soo martay movements ama ufooyin badan baa jiray oo maybe 19th century kadibna way soo baxday mar waxaa la daydayay seeba gabadha looga saara cabiidnimada mar waxaa la eegay sideeba gabadhu heshaa shaqo sharaf leh ama lacag lamida mar waxaa la daydayay xuquuqdii asaasiga ahayd waxbarashada voting ama inay doorato ama la doorto marka feminismku waxa weeyaan waxaa laga hortagay ama qolada meesha joogtay waxa ay ka dhiidhiyeysaa ama ka movement ka samaynaysaa sida kolba loo eegay ama loo kala saaray gender role-kii ay lahaayeen gabadha iyo ragga gabadha iyo ninka ay halkaa ku noolaa hadday noqoto soomaalida dee waynu kala garanaynaa sida ay gabadh iyo nin way dhasheen waxaa daadday adigu malihid malaha inagu malihin inaanay dhalato inaanay nin dhasho ama inaan dhasho malihin inagu xoogaas ama decision-ka malihin laakiin decision-ka waxaan leenahay maxay qaban karaan halkay tegi karaan si ay u taagnaan karaan oo la odhanayo adna gabadh baa tahay sidaa samee ama nin baa tahay sidaa samee marka mainly waxaa kaloo jiray feminism islaamiya oo imikadan kuwa ugu muhiimsane ugu waaweynee aad arki kartaa waxaa ka mid a musaawa kuwan la yidhaahdo ee ka jira egypt sudan iyo wadano badan oo caraba movement-kaas badan baa jiray mid qolo kastaana mar logman ka hadli doona kole su-aalaaga way ku jiraane sideebay isku bedeshaa ama sideebay ula ekaataa meesha lagu nool yahay kolba movement-kaasi waa another area aad baad u mahadsantahay Dr. Maryam in sahar haddaan adiga ku yimaado bal fikirkan feminismka ama dhadigoodka waxa uu yahay iyo waxaad ka aaminsan tahay bal adiguna noo soo koob adoo mahadsan
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحس سلامة يا دمان بعض سي بي اي تي في ولا شيء مريان أو برامجك إلى شير قرينسة يا مرتدى شرفت لبون سلامة يا هذانو إما دو جوابته كلمة دهار تمر كهرة عرقها هو كلمة لاتينة لكن أفصوماليين وحويان سي قود هذين معناها وشير نوحويان وقريمين تا إن لو دودا أما لو قريميو سنان تا إن لبكا يرددقا وسنان دقالي ميد بلشو ميد سياسة ديت يميد شخصية إن لكن هذين ونما نير بحيد هافو سوماليين وحين نقونسا إن ردق دور سو واحد سو تقيل لبك المدود تويرس ودوريس يرددق مركا ديدق او دو مركيا يا دور وحاس لنا نقول سام مركا ودوديس تحقوق ده وين كاتين سو دوين افكين هو ان مركا معناها انت سي كوسو اورو حسابان ايام فيليا كلمه داسي هاد بتسهروا مع سنتا ان هان سهر كتجين بل واحد نغور انت تاريخ الفيمينيزم كا ما حد كوغتا يا دو يسدو كوسو بلا ما اسفيان ان وسؤال ونكسن ان رنتي هرتا الفيمينيزم كو وا وفكره كتيم داي قلبيتكا ان تاريخها انا ان اورن كرو waxay u noqonaysaa waqtiyo hore laakiin waxa la sweedinaya xilmay ay si fiican u qaraxday yani doodan infijaar kan goor mu si fiican u qarxay en waxan filaya qarnigii 18aad shirkii u horeeyay ee dumar arimahooga laga doodo wax lagu qabtay magaalada New York en waxa loo oran jiray Salik Force shirkaasi waxa ka soo qayb galay 300 qof oo isugu jira rag iyo dumar en وحسود قبل قابي لبض مرا أمري كنا وكن يستيد بقول يا أفرتن كي كقريب قال إسكود دينا كقريب قال شركة دعي إن لندن شركة سول جديدة أنا أرمها إن أدونسيا وقعد دمر كي حلقة شوقي إن شركة ولا جديدة شركة إن مركها وقت يلا ولو أي تاريخ ذو وح سببين إني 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 أنا ويا من دون إن شاء الله إن وح السبب وح كست وحبا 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 السبب مركها لكن تاريخها هون حلو نكرر قرن جستي تبنات بس القرن الجيسي عليه تبنات بيتوس فكرة دني ونقطة إنترناشنال فكرة عالمية أو سيدا ليبراليزم كأيو إعلام النقطة علمانية دي حياة بس وكله أدبر ما حصلت هاي سهرة إن تامر كان تاكل غني معنا إن هذا المريم كوسا النقطة واحد يشك تقبل خورن تا فكر كان في مانيزم كا يو إن جمر كون لسه قاري سيدو إن جوسه قاري قبل شهان كسام عليها إن marka ay noqoto kablushahaanka Soomaali ahaan wax la soo gaaray maybe waqtigi 70-yadii ama aan markii tender role kala soo saaray ay maxaalada in waxbarashada hal loo sinnaada leeyay markasta feminismku kuma soo galo wax hoogo yani sida qaata ama sida sameeyay maaha ama wax in wax weyn wax la nool ama kasoo kama gudaha ood feel garaynayso marka markii waxbarashada free laga dhigay ee lawada helay laakin moohay wax saa u cadood leeyahay amtay gabadh soo istaagto ama feminist ama sidan ma yahay laakin waxay ahayd wax aynu because maxaa xuquuqda dumarku yihiin xuquuqda dumarku waxa weeyaan xuquuqda qof kasto bini'aadana bini'aadku laba shay u dhayn waa laba qof waa nin rag iyo dumar samaha marka xuquuqdaas wax weeyaan waxbarasho caafimaad inuu qofku ka dhex muuqdo bulshadiisa inuu qabsan karo wuxuu doonayo iyo wuxuu baahan yahay iyo halkuu tagayana garanay maaha qof kale in qofna la yiraahdo meesha tuunta tag qofna la yiraahdo intaas ku xadidaysa ama intaas kaliya tuunba tagi karta marka horta halkaas soo socday si xun baa loo soo dhaqmay markii ay noqotay in la yiraahdo sinaan loo doodo laakiin inta badan anigu mariyan ahaan raayigeyga wax weeyaan een sinaantu mad sinaan ma aha anigu saan u doodo ma aha inaan qof kasta oo labada qof ay lahayn sameeyaan raadada ha sinaadaan it's not my an approach kayga waxa weeyaan qof kasta ba ha u sinaado resources kayga laakin in la ilaahdo labada qof si anigu dhaqtarad maana waxaan bartay ilmiga dhaqtarnimada waxaan garanayaa ninku wuxuu qaban karaa gabadhu wuxuu qaban karto een jismiyan way kala duwan yihiin aqliyan way kala duwan yihiin tamar ahaan way kala duwan yihiin waqtiyada la maro way kala duwan yihiin een totally waa different roles bay kala yeelan karaan different idea bay kala yeelan karaan meel kasta oo la joogana waa loo baahan yahay labada arrin halkan ka soo galaa halkaanu
way kala duwan yihiin sinaan in laga sheekeeyo maaha because haddaan idhaahdo maanta haan sameeyo aniga iyo ninka wuxuu samaynayaan ma samayn karo at all because physical ahaan iyo mental ahaan isku mid ba minihinba isaguna ma samayn karo waxyaabaha qaar aanay samayn karaynin so sidee bay bulshadu u socon kartaa wax weyaan in la helo labadii raay ama labadii xog isagu hadduu wax qaadi karo anna waxaan u sheegi karaa sida loo qaadi karo saasaa loo bedeli karaa isna xooggiisa u isticmaali karaa anugu raayigayga maskixiyan baan isticmaali karaa ama luqadayda ama hadalkayga qofkeen wuxuu samayn karaa implementation malaha su-aal hore su-aal soo socotaan ka jawaabay laakiin markay noqoto soomaalida si goormay xoogga usoo badatay wax waa social media ayaa aada u qarxiyay welibana waqtigan dambe maxaatooyin badan way huursan tahay bulsho kasta waxay leedahay dhibaatooyinkeeda ma ha noqoto dibadda ama ha noqoto international ama ha noqoto gaala ama ha noqoto muslim bulsho kasta wax huursan baa jira oo qof ama nin lagu taagsanaya ama naaga lagu taagsanaya ama wuxuu doono ha noqoto marka wixii huursanaaba sideebaa loo kala hadli karaa sideebaa loo kala expressionka ama codka sideebaa dheer loo samayn karaa beriga hore inantu ama gabadhu may helaynin stage ay soo istaagto dee inan baatay fadhiiso inan baatay istaagsan laakiin maanta anigoo of aqalkayga dhex jooga oonan qofna ka odhan karaynin aanan ka amar qaadan karayn ayaan waxaan doona ka hadli karaa wixii haysta dhibtii haysatay ama dhibta haysata bulshadeyda marka imika intan dambe welibana social media qarxiyey iyo dadkii oo helay access iyo dumarkii waxbarasho helay dumarka qaar waxbarasho helay marka haddii anigoo kale waxbarasho because bugaag badan baan akhriyey wax badan baan akhriyey dibun baan u fiirsadaa markaan wax akhriyey dibun baan u fiirsadaa communitygayga what's going on maxaa jir dhibtan jirtaa maxay ahayd maxaan dadka kale ula mid noqon weyna maxay dumarka kale ula mid noqon weyna waxaas aniga igu kordhi igu kiciyey ama aan uri dumarka aan u hadlo marka mainly yaana hadalka ugu daalin waxa weeyaan waqtiyada hore way jireen 70-yadii 80-yadii way jireen dumarku way waxay lahaayeen groups way hadli jireen way socon jireen laakiin imika intan badan waxaa kusii tooshka kusii sameeyey wax weyaan dad istaago yidhi waxaan nahay magaca sheegtay iyo qofkii oo helay stage uu ka hadli karo aada baad mahadsantay marka adiga maryan taad ugu doodaa waxa weeyaan siday awoodii ama dhaqaale ama waxbarasho ama siyaasad baa noqotay siday taa rag iyo dumarku u sinaan lahaayeen ama u heli lahaayeen ee taadu maaha yacnii rag iyo dumarku ha sinaayo washudo mama dhici kartaba haddaad tiraahdo qof imika maybe dee qofka aan garanaynin cilmiga aan leeyahay oo ah dhakhtarnimada wuxuu odhan karaa hal sinaadaan because maybe waxaa wataa waxaa dhibaato isaga ula kulmay ama dhib isaga ula kulmay baas laakiin aniga maay haddaad social mediayga dhan aragtana always waxaan idhaahdaa labadeenaba waa inaynu helnaa space-ka aynu ku wada shaqayn karno wax ku wada qabsan karno markaasunbaad helaysaa development because adduunka kale xitaa haddaad aragto feminismka sidii hore uu ku bilaabmay aynu sinaano equality ay ahayd aan raggii dumarku way siman yihiin ilaa imika qaar baa ku dhegsan feminismka ra'yigiisa siday sheegtay exactly waxay ahayd maxaa la yidhaahdaa liberalismka capitalismka saasoo kale u timi ra'yi bay ahayd waa theory actually waa fikrado la isku keeno oo laga doodi karo oo laga wada hadli karo maanta oo kale beritoo kale dad badan baa kasoo dooday feminismka waxay ahayd sideebaynu dadka qaar baa waxay aaminsanaa inay equal rights la helo ama la siman yahay waa laga soo dhaadhacay waxaa la yidhi maxaa la heli karaa qaar baa waxay u noqdeen radical feminist oo noocyo kale ah oo ragga neceb oo nooc kale ah yacni markaa sidaad arkayso wax weyaan haddii dadka qaar kasoo horjeestaan feminismka anigu lama yaabo because kow waxay arkeen kuwa kale radical feminist qaar waalin baa jira manidotal ukraine markii dagaalkii feminist baa ka mudaharaaday baris actually way qaawanayeen and they call themselves feminist soo maaha marka differentka waxa weeyaan lagu kala different garaysan yahay waxaan qof kastaaba halkuu kasoo galayay iyo siduu u approach garaynaya fikradda isagoo oo haysta sidii isagoo is odhan kara feminist baana imika muslim feminist baa jira waxaa jira journal aan wax ku qoro oo ka jira wadano badan oo muslima oo la yidhaahdo woman in islam is a feminist journal waa woman islam waxaa laga hadlaa justice-ka waxaa laga hadlaa haddana maaha maxaa la yidhaahdaa kuwaa kale umeeka marka meel kastaaba anigii markii horena yidhi
movement kan wuxuu ekaada kolba qof kasta meeshu leeyahay isu halku kasoo galay maybe Soomaaliland waxaa jira dumar meel kale kasoo galay but my perspective ma kaala thank you adoo maatan sahra adiga hadii aan ku soo noqdo say maryam ka dhawaajisay kale waxa jira baa leeyahay fikr feminism kaaso islaama laakiin qaabki islaamka u dhigan adigu taa wax wara ma ka haysaayo islaamka iyo feminismka waa su'aal wanaagsan rooday maryana si faahfaahsan bay inagu dhigtay waan aad baan ugu bogaadinayaa in yar baan doonayna ku yara noqdo oo ku saabsan fikradda marka hore halkay kasoo qaraxday yurub bay ahayd iyo america marka maxaa qarxiyay maxaa keenay baahida in feminism jiro horta waxaa jirtay marka quruntii dhexe qarnigii 13aad qarnigii 14aad ilaa qarnigii 17aad intii laga soo gaaray dumarka reer ayuu dhibaato aad u badan bay la kulmi jireen waxaa jirtay xadgudubyo gabadha waxaa loo haysan jiray xataa inay tahay xayawaan mararka qaarkood kaniisadaha iyo madaahibta diintu waxay odhan jireen gabadhu waa lacna iyadaa aadam kasoo saartay jannada waa lacnaad waxaa jiray shir lagu qabtay 586-kii magaalada faransa san francisco inahayd baan francisca waxaa la isku weydiinayay gabadhu miyay xaq u leedahay in human laga dhigo yacnii ma human ma noqon kartaa mise maba ahaba insaan bini aadam in jiritaankeyga ayaa laga hadlay markaasaa waxaa laisla gartay shirka may waa insaan laakiin waxay u khidmaynaysaa ninka waxa in yar kadib la sameeyey 1804-tii Napoleon Bonaparte wada garanaysaan kood loo odhan jiray Napoleon Code Napoleon Code wuxuu lahaa gabadhu waa mulkiyad uu ninku iska leeyahay yacni iyadu maaha insaan jira laakiin waa la leeyahay waxaa kasii horeeyey waxaa filayaa Aflatoon buug buu qoray waxaa wada garanaysaan philosophical winner reer Yunaan buuggiisa waxaa la yidhi The Republic wuxuu kaga hadlay xuquuqda haweenka waxaa filayaa around 357-kii inay ahayd waxa kasoo horjeestay ardaygiisii Orosto markaa qaacid u dhigay wuxuu yidhi gabadhu hiya maxkuuma ninku waa xaakinka isaga waa xukuma gabadhu waa maxkuumad ninku isaga wax kursada isaga wax maamula isaga taladana gabadhuna waa wax la iska leeyahay marka muddada intaa leeg waa dareemi kartaa before ciisa 357-kii ilaa inta laga soo gaadhayo qarnigii 18-aad dumarka reer yurub waxay ku jireen quruun yacni baba yacni madow bay ahaayeen waxaa jiray buug la yiraahdo madraqatu saaxiraat waa madraqadii lala dhacayay kuwa sixiroolayaasha waxaa jirtay laba nin oo ka tirsan mid waxaan malaynayaa inuu ahaa Heinrich Kramer midna wuxuu ahaa man Jacob saasoo kale Jacob baa la odhan jiray labadaa nin waxay qoreen buug madraqatu saaxiraat la yiraahdo buugga waxaa lagu sharciyey gabadha saddex jabtar buu buuggu ka kooban yahay waa bugaagta adduunka yaalla ee fikriga ee la qoray bugaagta ugu jariimada badan leh waxaa lagu saleeyey gabadha saaxirada marka waxay ka shaki jireen inay kaniisaduhu gabadhii baari jireen waxay odhan jireen gabadhu iyadaa sixir ka samaysa dabeetana gabadha waa la soo qabanayaa waa la baadhayaa marka saddex jabtar meelahaas uu ka koobanyay buuggu waa qayb lagu baadhayay gabadha inay tahay saaxirad iyo qayb shuruucdii iyo qaybti xukunka buuggaasi saddex qarni ku dhowaad bay isticmaalayeen reer yurub madaahibtii kaniisadihii madaahibtii katoliga iyo batrinkii baanu ka yimiday dumarka waxaa lagu ridi jiray ceel intoo loox lagu xidho dhinacana dhagax laga xidha biyo lagu dhex tuuri jiray marka gabadha haddii ay quusto nasiibkeega haddii ay soo baxdo ay noolaatana waxaa la odhan jiray wax weyaan saaxirad oo la diri jiray marka waan dareemi karaa madowga intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg ay ku jireen qurunta dumarka reer yurub waxay keentay in infijaarkani dhaco in dabeetana fikradani ay soo baxdo ugu horeyn kun 1804-kii shirkii horeeyay waxaa qabtay laba dumara ayaa soo qabanqaabiyay reer maraykan ahaa magaalada new york baa lagu qabtay shirka 300 qof baa kasoo qayb galay waxa markaa lagaga dooday xuquuqda dumarka laakiin muddo kadib 1900 qarnigii 19-aad bilowgiisii ayay fikradda feminismka timiday haddaba waxay isweydiin mudan fikraddu markii hore maxay ku bilaabantay haddase maxay maraysaa fikradu markii hore waxay ku bilaabantay gabadhii dulmiga intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg haysatay inay xuquuqdeedii raadsato wixii isagoo laakiin ideolojiyad ahayn oo aanay jirin feminism iyo waxyaabahan doodahan kulul qaybta markaa hore waxaa dumarku ay doonayeen shaqada gabadhu inay xaq u yeelato inay shaqayso gabadhu inay xaq u yeelato inay codayso gabadhu inay xaq u yeelato inay dhaxalka wixii waalidkeedu ka dhintaana iyadu yeelato because markii hore iyadu meel ahayn muddo kadib markaa mawjadaasi waxaan u malaynayaa dagaalkii koowaad ee adduunka way yara noqotay mawjadii labaad baa markaa bilaabatay
توجو خطر سنين هو موجود لبعض وموجود لهذا الليبراليزم كأنباء الليبرال فيمينيزم كقول هذا لهذا قول هذا سيوحي سوى شيء ديان أنت هرور تويت كي لكن حاجة حدك وكيرب بحين حيابه يدلبني يوم حكمت ها إنك يجبرده حتى بيولوجي كهلك أبورتو ذا إن أدن لا بيلدقة إن كسميه حيابه أي سو سودة شيء يوم حكمت ها إن هو يني ما ضلت قلمين حيابه أي إن فكرتها هي آمن سنين قلدها على بعضه وح حكمت ها إن يرهدين إن جبرده حيحق ولا ذا إن المها يسكسو أني تايم حلي قدون تجبرده وحكسي يوريسي حرية الجنس جبرده حتى دون تويني جورسين كرتو يدو شركة جوهر وتهاي واحد دون تأي سامين كرتو تاسو مركا هو ينمادي اللي بعتب بدن كيني كرتو مركا قلدا سوا قلدا وقف فكرك أتكيد وأنا متطرف يعني حرية المطلقة أي دونان حرية لما يصيرن كامل قبل دوين على نيك شقق كلها هين بريجا هو ينمادا جورك ما حنا كشكين هنا واحد واحد آذ ولا تجعلمين لما عن قايس ردي بلشة دين تبي لا تجعلمين دقن كبي لا تجعلمين وحلا تجعلمين نيك يو قبل دا دين نظام كيلهي سبحانه وتعالى وكل دتشي وقبل دي إني أوريالته وحرم كي ولادة دي مرسها وحير هذا نينكو هذا دمي حنوك ولادته يعني مركي قبل ده أيد الله يصحه وجاد نينكو حنوك هذا مركا حاجة متدرج من بيرها هاي مركا ده سؤال شذا وصل نقطة إن وحشرتي قلص ده هذا يجونا إن قلص قلص ده هرسيق وحين قرن جسق على تمناد إلا بلوج قرن جي لباتناد قردن إن محل على لبانو حين قرن جي لباتناد إلا تدباتناد كيستي دناتكي قلص ده هاد بشرتي أو يجو قلص ده هري وحنا كنا قضيي إن وح بدنا أتكي إن إلا وحل سوق رسيا موجود أفراد نشرتو إما كموجود لنا لهذا إن هاشتاج ميتو حالي وحي problem أديك أيه غرقة كده عيا ديك وحيرانة حد كده بيده دمر كهستو حسونا سوق دي إن سؤال شو حين نركها إسلامي فيمينيزم بشرها إن هرتا إن راضي إسلام كسيدي سبب ما أجا يعني هي مصطلح ما أجا ربحين ما أجا لكن إسلام كروح أجا ربحين تبقى حي كوبسنا صح صالحاني مكو حنري إن فيمينيزم كأمر ديك دور كروح بين ودوديستا أما وقرامين تسنان تصنع إسلام كمر كروح أجا يا وحنا يكوب سطعي إسلام كدين والعدالة رجع يضمر كمدو البر رول جاري وحسم يد رول جارها أما الدور جارها أي برشيد كل حليه مرجع إسلام كا فيمينيزم كو وأيديولوجيات لها مدى علمانية نفس علمانية إسلام كمرجع اسمه كلام سنة بقى اسمه كلام إيفن هادو إسلامي كفيمينيزم هي هي هادي أونا أهين بقى إسلام كاسمه قري كلام because إسلام كو تعدالة بليم دي and قبل دمر كأوير تهاي ومركه اي اورانيسو ده انكستو ان مريم شيكتاي ميل ديغان كاستابا او دبقايو دقنكيسي iyo caadinkiisi iyo diintisi hadana feminism ku waxyaaba ay kasmeeyeen ba jira waxa kamida gabadhu inay xaq u leedahay ilaahay wuxuu dhigay arrijaal qawaamun ala nisaa wuxuu qawaamadu aanay ahayn mas'uuliyad ay tahay hadana ilaahay subhanahu wa ta'ala ragii dumarkii wuxuu kala sameeyay dariiq marka taasoo kaliya taba la isku qabsanaya waxaa la isku qabsanaya caamaliyada ijhaad ijhaad ma jiro feminism inta badan afkaarta intaan ka warhayo aan ogolayn ama aan baneynin in la sameeyo ijhaad ijhaad yaani gabadha ila ilmaha xiliga doonto gabadha jirkeygaana wax rabay leedahay wixii dhex galaynaana wax xora marka xiligan doonaban ilmahaygan soo ridi kara waxaa la sheegay 2022 24 milyan oo ilmood ayaa la soo riday yaani caamaliyada ijhaad marka islaamku wuxuu la dagaalamaysaa wala taqtulu awladakum hadirina caruurtii nabi marka la wuxuu lahaa waayida la mawuuda to su'ilat islaam ku xiimday iyadoo hablaha waqtiga jahiliya iyadoo hablaha la aasay wiimday fa rafa'a dhulm aan il kull dhamaan dadka dhan wuxuu ka qaaday dhulmigi oo dumarku ugu horeeya marka waxaan aaminsanahay islaam iyo feminism waa laba manhaj oo kala duwan manhajiyada feminism iyo manhajiyada islaam marka manhajiyada manhajka ah feminism bisla ma soo qofku isaga option kale markan hadda ku sheegay kuraada feminism ka macnihiisu waa sidaa sidaa hadaan qaadan sidii hadaan qaadanin inba aday ku taala laakiin islaamka isma soo gala cidii wax su'aal qabta fikirka waxay ka aaminsan yihiin ama wax comments baa xitaa faalo in la wadaago samaryam iyo in saharaba soo ku soo dhawaada qulis bismillaah magacaygu waa saamiya waxaan bogaadinayaa TV-ga iyo hablaha sharafta leh ka soo qayb galayba aan fikirka intaan ka hayay in leeg bakaysa saara xogboon bogaadinayaa aan inanta walaashay kalena su'aal baan u hayaa aan horta islaamku waa diin dhameystiran aan inagaan ku dhaqmin mooyaane ama aan akhriin mooyaane marka waxaan aaminsanahay anigu diinteena islaamka maadaama dhameystiran tahay waxa ay deeqad tagtay oo ah xuquuqda hablaha ma jirto
فكر هوسكي لكرا أهو أما في ملينسان هذا أما علماني هذا أما منسونية هذا أو إسلام كلغو لفاق كرانا مجرو إلهي كتاب كيسي دين تيسا ورمستري تكالبات محو هايدي إن أنت ولاشي سواشانو هيا واحي تهي في ملينسان كورت مجرى أرور كانوا أرور داد كلا سرسرية مدحوين ساس أوله adugu ururka meel aad ku leedahay macnaheedu waa aad la xiriirta majiraan mise naftaada ayaad uga doodaa ta kale toole fikirkan hadii ba aad taageersan tahay ama waxaan jeclaan lahaa in magac kale loo bixiyo way dadka magac hadaan ilaado diinta islaamka waan qaatay laakiin si kitaabkeeda barban ka tagaya wax ma aha inta sax ah marka fikirki maadaama aad qaadatay oo aad walaalaynisid ama aad rabtid inaad taageertid magac kale wala bax oo aan fikirkiina wada qaadinin way dumarkani qaacidada afaraad imikan feminism ku maraya waxay taagan yihiin luqadaha hal bedelo oo luqadu waxay ka hadashaa marka siyaasada waxay u badan tahay inay dhid lab ka hadasho oo waxa ku kooban ereyada dhidiga ka hadla ama tilmaamaha dhidiga loo isticmaalaya yar marka luqadaha duunka oo dhan dadka qaati wulu tan reer Yurub iyo Mareykan waxay taagan yihiin hal bedelo luqadaha oo ha lagu daray qayb feminism ka kamida diimaha hala bedelo ilaahay marka la hadlay bay taagan yihiin macnaha ha loo isticmaalo qaab dhadig macnaha ilaahay marka loo yeeray subhanahu wa ta'ala waxa loo isticmaalaa qaab labi taagan yihiin dadkaasi mabda'a farada kala tolo diimaha hala bedelo diimaha waxa la bedelay diinta kristaanka iyo diinta yuhuuda kuwaas oo dadka mabda'an aaminsan waqtiga badan uu soo ololeeyay wax ku kordhiyeen waxay ku haystaan oo leeyihiin kiniisadaha waxa maamula rag oo kaliyata maadaama la simanahay ragii waa in la arkaa gabadh kiniisada maamusho oo haysata walaashaysi qurux badan boo uga soo sheekay si taariikhdaas oo dhan bay lahayn reer Yurub iyo reer Mareykan ahayd in gabadh xayawaan iyo xoolo u haysteen macna bilaadnimada u diideen ilaa imikan heer waxay gaareen macna qofka diintooda oo fariisay inay raadaan dumar ahaado ilaahay baa wuxuu diintisa ku sheegay oo yiri qoomka ka dhigta gabadh madax ka dhigta way qasaaraan macna inagu halka ma aaminsanino ma gaarino inaynu ku qabsano muadinka ku qabsano muadinkeena nuraano gabadh masaajidada tujiso qof si fogaadimo yaan xataa laftirkiga waxaan aaminsanaynaa gabadh madaxweyne noqon karino ta ilaahay garanaysa ade qoom qasaaray ma raadinaysa yaduba marka su'aashaydu waxay tahay fikirkani maadaama uu balaaran yahay ma siduu yahay baad ku qaadanaysaan mise magacaad ka bedelaysaa walaashay baan weydiinay xubin kaga jirtaa ururka taas waa su'aal su'aashida labaad waxaan fikirkan macnaa madama saas wada yahay oo fikirka ilaa halka taagan yahay adu masaas oo dhan bad ku taageeraysaa oo madama mabda magaciisa haysatid ama magaca mise magacaad ka bedeli doonta horta mar qara assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhamaanta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka waxaan hadaan ku yar maqdaa markaa barnaamijkan su'aal way jirtaa komana way jiraa magacaygu waxaan dhahay Ismaan Awil waxaan oran lahaa horta dad islaama ayaynu inagu nahay marka koowaad islaam iyo gaalana hal fikir waxay de wada wadaagi karaan ma aha qofkii gaalka ahaa wax xidhaya de ma jirto laakiin inagu diin baan leenahay diinteenaan xidhaysa wax inaga diinteenu naga reebiso eenada gabadhan ayadoo aan diinta haysan islaamku ay de iska banaysanaysaayeen wax ka celinaya jirin marka horta fikirkan isa marka ku had maadaama reer galbeed ka yimid xaqiisa inagu fikra in wadaagna reer galbeed deema jirto oo diin baan xidha kitaab aanu leenahay kitaabkeena wixii xaq aanu leenahay iyo wixii aanan u lahayn labadaba dhameystiray ay labadaba dhameystiray gabadhu inay taagto kala marka su'aalna waan weydiinaya inay gabadhu nay Maryam gabadhu ninkii maadaama la leeyahay aad waxyaabo badan oo qaban kartaa siyaasadii gabadh siyaasadii ma waxay ula sinmaysaa inay madaxweyne noqoto inagu cideen ku dayanaa kulliba waa asxaabtii Nabi Maxamed Cali Sallam iyada waxaan leenahay imaam dad islaamo imaamina midnaba lama hadii la baaro hadii la raadiyo lama helay gabadh marnaba da ummad imaam u ahayd oo minaa hagaysay maadaama markaan anagu dadkii islaamka ay ku dayanayno feminismkiina ay ka timid in gabadh ragi siyaasad ahaan la mid tahay madaxweyne noqon karto wasiir noqon karto fikirkaas feminismka
inaga diinteena islaam marka siyaasad gabadha kula sinaato la yiraahdo madaxweynana aanay gabadha noqon karin diinteena islaam kuna day hadii ayna ogolayn gabadhi madaxweyna noqoto oo ma noqon karto baday wax ognay oo reeliyo ma maamul karno inagu wadan dhan run hadii la sheego wadu marku de kulayba ya waxa ka qabtay imaamad la hadlay maxamed cali islaam dad ugu mudnaay inaga in daba galeenay gabadh miyu ka dhiga imaam oo meel miyey haysatay taariikhdeena islaamka hadii la soo baaro taan idinka sheegi doona anigu ma arag gabadhu inay ninkeeda adeecda oo barta joog haduu ku dhahdo ayna tagini ma xaq darra ama xuquuqdeedii meel laga dhacayba ha gabadhu inay ninkeedii adeecdo oo haduu ku dhahdo halka ha tagin ay iska joogto ayna iska jooginay dadana iska baxda maxuu haduu kula iska joog iska joogta xuquuqdeedii meel kaga dhacay haduu ku dhahdo madaxweynaha noqonin xuquuqdeedii meel kaga dhacay intaas markaa weydiin meel laga jiraa ma jirto qof kastaaba adduunka daafihiisa min maxaa la yidhahdaa sharqi ilaa qarb way leeyihiin oo dumar baa jira somaliland way jiraan way joogaan laakiin mar qaarkood war layskama hayo waxaad ka arkaysa marunbaad facebook post ka arkaysa gabadh ku support garanaysa okay that's a good one laakiin wax horta structure ma jiro fikirkaas wuu jiraa oo maxaa la yidhahdaa in la fangareeyo dumarka lala shaqeeyo dumarkaasi meel ay haystaan organizations laakiin maaha anuu ma garanayo qof la fankareeyo oo dee feminismka maxaa la yidhahdaa faafiya actually marka ay noqoto waxbana lagama reebin waxbana lagama nolama diidin waxaa la yidhahdaa waxaa jira patriarchal dad akhrideen waxaa jira xuquuqaha marka laga hadlayo horta midna oo xuquuqda laysi siiyo midna oo xuquuq la kasbado diinta islaamka waa kaamil waa qurux badan tahay waynu haysanaa meel bayd noo taala laakiin qof sidiisa ugu dhaqmaya ma jirto hadday noqoto imakadan waxaan kaaga sheekeynaya haddaad tagto maxaa la yidhaahdaa maxkamadaha gabadhu meherka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi meherkeeda ha la siiyo waa xaqay u leedahay ninkii ka qaadatana waa tuug sama sasaa ma ahayn maanta waxaad arkaysaa maxkamadda gabadh leh nin leh ma siinayo ama warqadda hay bedelato ama kan hay bedelato waa wixii hadda absad alxuquuq ay leedahay ma jirto lama siinayo inta gabadh ka baxday marriage ama ka baxday sawaaj maxaa la yidhahdaa guur aan helin meher ciidaas elegta waa absad alxuquuq yacni waa kii ugu hooseeyey haddayna idhaahno maan daba waynu dabaqnaa been bayn isku sheegaynaa haddaba aan kusoo noqdo patriarchal waxa la yidhahda patriarchal waxa weeyaan waa community ama meel ay xooggan tahay in xaqa ama la horeysiiyo ninka labka imikoo kale gabadh nin soo dilay oo kale gabadhaa la qabsanaya xaloonaya adigaa ninkaaga wax su-aasha ugu horeysa la weydiinaya waxa weyaan meesha ugu hooseysan kaaga soo shaqaaday waxa weyaan haddii imika gabadh la qabsado wadada waxyaabaha ugu weyne aanu ka sheekeeya waxa weyaan f g m ka kufsiga waxaas dariiqaa lagu qabsado su-aasha ugu horeysa inagu soo dhacda runta haddaan isku sheegno waa u meesha maxay marta ya saasaa la odhanaya yusi waa hadda lama odhanayo maxaa loo kufsaday subxaana allah lama odhanayo ninkii kufsaday lama dilayo lama soo qabanayo waxaa la odhanaya omiyada habeenkii maxaa saaray oo maxay u raacday oo dariiqaa maxay uga gudubtay that is the definition of patriarchal innaga xitaa dumar ahaan xitaa mas indhahaynu xidhannahay kamarada maxaa la yidhahdaa muraayadda aynu ku eegnaa inanta dhibtaas ku dhacday waxa weeyaan inan xumaatay inan hadhowtan la tuuro ya gabadh kale kala furay oo kale ama furniin qaadatay la furay haddaan odhan karayn sida kaleba gabadhu way qulcin kartaa ninka diinta islaamkaasiisa waa xuquuq la siiya laakiin meelaha qaar waa la qabsadaa waa laishaystaa marka waa
دادس ماشان كنون ماهي دينت إسلامك وحي دحكا شي كالتر أذك وينو هاي سني ولي مانا كالتر كي دحكا شي لابا عيا إنك إنو كعربت وابا ميت عربتي كالتر كودي أدكا إي آسي يدو مارك إي دي بي جي عيا ولي مانا أي إنك إنو سو قوريان إنك إنا كي أدكا إي ميغة چوغي إي قبرد عينا لقد بي بحا قبرد لوقت با أما لوقودا أما لو حرحدا لو چرچرا أي ودي مطاينا ياري وحويا سي لوغا إلاليا نين كفسني جي سي لو لدهدو إنان تاسي لوغو مشحرادو سنين كوغو فرحو let me tell you that is a patriarchal that is a وحينو كنون نهاي yes دين الإسلام كوان هيسنا داد وحيني 100% مسلمين لكن لنسكي نحرن وحويا قبردو لهانشيو قارنية دهورا lahanshiye actually imi kadan leftirkeeda maanta inanta maxaa la wadana carabta waxa ka jirta in inanta la yiraahdo een ninka aan la eegin markay iskuursanayaan aan la eegin maxaa la yiraahdaa isagu qof hore muso maray wax khalada muso sameey laakin inanta la baaro oo la eego wadana carabta ka jirta oo la eego maxaa la yiraahdaa inanta inan ma tahay misama macnaheedu waa maxay faayda weyn inanta ay wax ku sameeyeen kii ku sameeyay samaha so imaka anigu kala FGM ku xiradaa ninno laga ilaaliya ninno loo xirxiraa midno ku farxaya walaa sabcinaya waaw wallahi inantaasi wanaagsan yada dibba ka hensatay wadoktiin gudniinka dibtu leeyahay xirxiritaanka dibtu leeyahay kaadida ku dagtag caadadu kama timaado nin bayno xirxiranta qof kale ma xirna maanta haday la doonay inaan maanta Soomaaliland dhexdiisa gudniinka in laga furo warqad baa laga certificate baa la siiyaa hadhow tola ninka ay tusto yes مل هجرتك That's what I'm coming from So دينة الإسلام قال الحمد لله 100% is beautiful الله باكيني لكن سيدين ودقنا و totally different وين نحرحلنا مركات سيدين الله سبحانه وتعالى دينة قرح بدنيد نسي رسولك إنه قد تيجي أين أولونا ولا الناس سيدة قرح بدن ما انتها دي الأبلاي قرين لها وحاس أورا لورن لها نين كان إنان كفسودة هل رجميو هل دلو هاد دلان دبو كنستي تعدبو سمي قف نفس إلهي السن بالسن والشروح قصاص قف بقف بلا سطورة مال بو كدلولي كدلولي سماها تاسي وحي ويان دين تينا إسلام كقروح بضم وحي ويان قف قف تلي فتع مان تانا هدين سومالنا نقصان نقونا نقونا ودن كلاك شاكينين وحا كتشرا إم صاحب لوت بان قابل باسانة كهورا كودمتاي برعو نمبادي لي وايدمتاي إلا أنك وحرية كبرنا ولا عص صما so أفسد الحقوق إن ما هي صما إن وحبر شادي واتمي إن محل إذا هذا إن مركع هرت الدين تنا سلام قال الحمد لله وفق روح بين بين نصنا نسي لكن تقم بين تشوشي تقم بنا إن لقى هرت رت تك تاي حتى الدين تنا سلام كسم فسر هذا الله فسره أي خلطة قار كمدة فسر هذا الله فسره أنا محلي هاي waxa lagu fasiraa indonin haday inda gabadh aan ku fasiri laha imka gabadh haday tab mufassir noqon lahayd waxay ku fasiri lahayd sida ama labada qof inta isku yimaadaan culimada inta shura la sameeyo war sideebayn u eegna hadiiska dumarkeena hadii qofku ka dhisan yahay dhinaca waxbaan maadiga dhinaca diinta aynu helno dumar diinta scholarisa wax badan horta inagu may dhacin maalintii doctor markii laga sheekeynay markii la waday xeerka kufsiga Soomaaliland dumar een maxaa la yiraahdaa diinta ku takhasusay waa la waayay ama yimiyo yiri waanu hawshan waanu wadaynaayo ragga waanu wadaynaa ragunba meesha een ta kale ee inantu tiri waxa weeyaan een feminismku waa raayi diinta islaamka iyo raayina isma dhexgalo dimuqraatiga waynu qaadan maxay feminismku diin maalin kasto ilaahay keenay halkaas in la taagannahay waxaynu nahay dawlad dimuqraatiya dimuqraatigana taqana was it it's the same as a feminism dadku inay yeeshaan equal rights xaq ay wada helaan cuntada wada wada sax tahay resourceska la wada helo cuntada maxaa la yiraahdaa waxbarashada la helo caafimaadka la helo and that is how feminism is diinta islaamka ayna waa baa qofku lama oranin gabadhan ha ka joogta ama qofkan ha ka joogo salaadiiba isku mid laga dhigay somaha so kul shay kasta oo aan imika soo waaridanayno waan soo waaridanay waxbarashada soo waaridanay dharkan xiranay soo waaridanay ya marka haddaynu rahno aynu ku noolaano sidii qarniyadii hore aynu ku noolaano
ولا سبب بدلية ورايبة إيمانة يا هول با إيمانة إسا دادسة ديمقراطية هتا دار مقشو فيمينيزم هتا دار مقشو ووحا لقين هيا ما أنت هتا دي كوول هذا أوكي أنا وان كتيكي يا فيمينيزم كا هذي قونا سومالي لان هزكت ديسة ديمقراطية داما سومالي دو هاي لادان مدون إنو نوحا نسو واردن إنو It's the same thing والشي اسكو مدو سؤال شخص مركا دين بين لنا هاي yes لكن عيد رأي هذا عينه دون هكلا كلام يتكلم هاي آه إن عينه قروقة حق تطلما أو أمسان أو جده هنا كتير إم سقف بعودن كنا because of قبر ترتيد قبر أيو طلما تاي ما أنت دان قربين داون دونا أيو طلمي هن رجود أما أيو طلمي هن محل هذا ولا الكذا ما أيو طلما تاي نكل لا شقيه oo aanan jirin maxal iyo xuquuq sax ah oo siinaysa inaan tumaanta wax barato laakiin waxaan hadan halka ka soo raadix galo Soomaalihiin dad culimo ah oo loo noqdo dadkeena culimada ahay miyey garan waayeen xaq aynu inagu garanayno aynu u doodeyno aynu inta u qaylinayno miyey ayagu garan waayeen haa way garan waayeen عادي عادي وقرن وايه وقرن وايه وقرن وايه وقرن وايه ما انت الدلمية ده هالكا يالا انكشيكي قف اللو قف او كهالين ماركا وحي اسكا اندا تيريا وحيابها اقوب بضان اسكا اندا تيريا وحي ويان يجي لفتر كودي ايان لسينين بالانس او اه رأي كالي او دينينا او عمال دينع كالي كايغا ويكا اندا تيريا ويكا اندا تيريا هنا انا كوشيكي اوبن لي اي كان سيدا انا جي لما ها قف كتابك ربي هيا هاي واحد شفتها محل ميت بنك هذا شكل ليدرشيب كان مرهورة كسر شكل ليدرشيب كي هاي أما تمر كهجان كما قبان كران ما سمعين كران واحد سؤال إذا ودينا يا إم الساعة تمرة أو هجامية وضن مصنعات كران اسم واحد على قفك مرق وواحد بعد يو قفك وإن هجاذا قل سيروا في الأرض فانظروا بلي طول كأجا تتكي هراء أجا حكان أجا ولا لا سمع الدين تسلم كر الله بين نقول الدين عيد أجا مركز وحى مسنت هاي وين أضح بار بار دايد أكتا وحى كلا وطننا مسلم هجامي سي وطن كاتو مسلم كبدن الدون كا وإندونيسيا قبل ما مسلم أيا كا هن شرط ها بنغلاديش ومسلم وإما كلام بكتا سنغافور ومسلم إما كلام بكتا باكستان وسومرتي واتيكم دمان ترتلي دلي literally we have muslim wadana muslima oo maxal ila dumarka lead gareeyaan oo ahaayeen madaxweyne meesha wa hadda laakiin soo ma hada weynay anagu wala xuquuq baa naga maqaan rag weyn la sinaana oo waa imika laakiin ma jirta markii ama saxaabti dadka magacaabisa ama nabi maxamed dadka magacaabay miyey jirtay gabadh uu nabi maxamed magacaabay calaastu salaame oo leedahay heblaayo nabigu magacaabay magaalada xumeysa waxa jirtay gabadh uu magacaabay umar bin khattab oo haystay markadan haysay waxa kala akhriyay buuga la yiraahdo The Forgetting of Queens of Islam waxa qortay gabadh Fatima la yiraahdo Afghanistaniyada waxa ay ka sheekeynaysaa dumar muslimiina oo casrigii dhexe casrigii tabiinta casrigii tabi tabiinta muslimaha oo lead gareeyay maxalada Rasuulka kaleey salaasan wuxuu u daayay in dumarku dagaalamaan ma xasuustan طيب محل إلى هذا إن تقال كيوبا قد كاد تقال هذا وري وري دين عنا ما نيجن دين عنا ما نيجن إلا أم عمارة سماهين كبرت أو تقال ما يسماهين محيس ذات بر سيف بيس ذات حاجة يسعد نيمان دحدود يي دي ليس نيمان يي لا تقال ما يسي نيمان تهدي السحق إلى هين نسي رسولكم ورا نافري سحقة حقوق جوس ذات سبحان الله فريسو لكن سد وجوس مي محل إذا هذا قروح ذا بدن حتى إما كان نقدر نسوق هذا هاي بريسين ما كنا نسمع عليهم حين نقول نسا إن أمانة حوجن دين عن مني جن دين عن مني جن إلا وسلتي ده سل leadership ما أنت هدا دون سينا محل إذا هذا وسير نقطة ده تسيم دين عن لما يقال دين عن لما يقال إلا وسير كعفمات كلاركو يسي مركا إن وحيابها وحوبها هنتهم أوكي حوبها هنتهم إلا فرفرو لا يصير فرفرة لا يصير بارب بارو. سؤالش كلا هيد أت بوصلنا لغة سؤال جاي زهرتا. إيه قرنكم قبل ديسة ميو إن أو يعني محيه سؤالش. أدي عضو. وفاميلي ستركتشر. يجا أو تالا أنا إيه ما تالا وأنا أقول لك إنك كمان هذا. كمان هذا اللي قف قال هاتوك هذا اللي ودنت ديسة. لكن هدي فاميلي جاس. وحوي أنا ملاحظ ميتين كلا بانتهي محيه بانتهي.
family waxa la yiraahdaa qoysku sida isku fahmaani waa muhiim soo inaan ku arko ninku u arko gabadhiisa gabadhuna ninka u arko isla fahmaan haday maanta baxday hadayna bixin aqalka ku jirta soo shaqeysa soona shaqeynin iyaga ayay tahay in ay isla fahmaan la feminism la liberalism la somalism nothing support garaynaya yaani maanta hada islayno oo anagu isfahmi laanahay waa labadayda maanta oo dhan feminist ahaado ma isfahmay isagu hadduu doono ha noqdo manalist ma fahmis ma fahmin laakiin faamiliga iyaga ka taala qofka ka yidhaahda waan dhex gelaya faamiliyo sidaan ha sameyn ha sameeyaan waa anadar ishu waxyaabaha qaar tacadiga kuwaa gabadha ee dhibta u ah ee la aamusan tahay ee shac maxaa la yidhaahdaa culture kuna aamusiyey maaha in laga aamuso way ah maaha waxaan yarareedee maxaa la yidhaahdaa inuu habeen kasta garaaco inaanu cunto siinin inaanu dhar u huwinin allah subxana watacala xuquuqdeedu weyaan xuquuqdeeda haddaynu aragno hadda waa xuquuqdaan ka hadlayna in idhaahno xuquuqda dumarka ha loo doodo waa xuquuq kale oo la siiyey kiswaha washa cuntadeedii dharkeedii aqalkeedii everything waa la siiyey xaqaasun baan u doodayna ee laakiin laga jiitay ee lagu takrifalay waa lagu takrifalay xaqa ninka haddii la yidhi haqa waan baa tahay waa taagan tahay waldo aayadaasi ay tahay sahraan kaga daba noqday arijaalu qawaamuuna cala nisaai bimaa fadala allaahu bacduhum calaa bacd wabimaa anfaquu rijaal qawaam ima noqonay haddoona cuntay siina muxuu noqon waa khalaas soo aayadda aynu dhammaystirno si aynu si wanaagsan u fahmno haya aad baad mahadsantahay maryam su-aalina way nooga jawaabtay sahra adigoo wixii aad ku darsanayso fikirkaa maryam ku darsanayaa adigu fikirka maxaad kaga soo horjeedaa maxaad ku diidantaa way waad mahadsantahay rawda waa su-aal wanaagsan horta taarabuunkana waan salaamayaa maryamna waan salaamayaa mar kasta saddex shay aynu kala soocno aynu kala soocno feminism and culture and islam soo waxaynu iminka ka hadlaynaa culturka halka ayadhi iyo dhaqanka culturka culture kastaaba culturka soomaalida culturka carabta culturka etoobiyaanka culturka cadaanka kale waxa uu leeyahay waxyaabo gabadha u fiican iyo waxyaabo uxun culturku wax bani aadam sameeyey human baa sameeyey waa human made maaha wax ilaahay subxana watacala soo dejiyay lakin waa dhaqan iyo caadaad iyo curfi tusaalaan waxaad soo qaadanaysay gudniinka fircooniga gudniinka fircooniga diinta islaamku dee halkay ka joogto waad og tahay waa culture soomaalidu lahayd iyo weliba wadamo kalena ay lahaayeen marka ta culturka halka aynu dhigno ta gabadha islaamku muxuu u baneeyey madaxtinimo inay noqoto rabat alawlaad taasi waxay ku qorantahay nusuusteena nusuustu waxna way banaysay waxna way naga reebtay xadiis baa jiray aan iminka sheegayno ahaa haddii gabadhi ay qoom oo rasuulku calayhi salatu wasalaam yidhi soo nusuustu xaqa ragga iyo dumarka si siman bay u siisay walahunna mitlu aladii calayhina bilmacruuf marka ilaahay subxana watacaala suuratu lbaqra xaqa idinka idinku leeyihiin mid lamidaba korkiin ah walirijaali calayhina daraja darajadu waa nafaqada kuma diidin soo aynu kala saarna mar kasta diinta islaamka iminka waxaad mar dhaweyd maryam ay tidhi walaashay waxay tidhi kufsiga kufsiga islaamku azani wazaaniyatu fajlidu kula waaxidi minhuma waad garanaysaa halkii islaamka taagan waa la rajminayaa yaan la samaynin yaan la samaynin taas waxay ku xidhan tahay dadka iyo bulshada iyo culturekay ku xidhan tahay su-aashu maanta waxaan taagannahay feminismka iyo islaamka labaasan taaganahay marka islaamku wuxuu yidhi ninka sinaysta iyo gabadha sinaysta jadal iyo dhagax kolba haddii xaas ahaayeen sidii kolba macaayirtii baa loo kala saaraya haddaba ka waran maanta haddii ay ka dhacdo soomaalida oo iminka inan uu ku dhaco kufsigaasi waxaa jirta hay-adaa la wareegaba isla hay-adda xuquuq alinsaanka u doodaysa baa dhinaca kale ee ninka ana u doodo oo diida in la dilo because we are democracy democracy so waxaan rabnaa inaynu kala infisaalino afkaartan iswadata feminism liberalism democracy aniga waxaas waa same thing agteeda iyo islaam islaamki waa mutakaamil waa diin dhammaystiran gabadha xaq bay siisay limitationna waa u samaysay gabadha waa aayad qur-aana kusoo degay so muhiimadda waxa weyn limitationkii islaamku kuu sameeyey waxaad adigu qabanayso ama nin u sameeya ama bulsho ama madaxweyne noqo kula noqo nusuustaadii iyo diintaadii kula noqo hadduu waafaqo idin kuma diidiso islaamkuna kuma diidiyo laakiin culturka iyo caadada halkan ka jira waa waxaan soo watay asbaabta waxyaabaha keenaya maryamay in waddankeena ay kusoo badato fikradani waxaa u horeeya in mujtamaca soomaalida mujtamac dukuriya yacni everything aabaha amba ragga
kuguma diidanay because dhaqankeena iyo culture ka Soomaalida iyo jahliga isbiirsaday iyo dana siyaasadeed oo ragu ka dambeeyaan way ragu dumar ka u codeeyaa iyo dana hayde iyagu hidden agenda iskale oo iyagu raba inay wuxuudi kugu beeraan ay kugu dhaxfaafiyaan imika Europe iyo America haddii eegto researchada u dambeeyay haddii akhriday buug ay qortay gabadh dhalaahdo Mrs. Freudian Betty Freudian waxay leedahay dumarka reer Yurub waxay u noqdeen yani daxiyad waxay u noqdeen shaqadii yani waxay ka baxday iyadoo ka cararaysa cabiida inay ninkeedii cabiid yani ninkeedii adoonsiga ninkeedii ka cararaysa waxay u wareegtay adoonsigi kana shaqada ugu tagaysa waan so yani waxay ka baxday meelade at the end of the time waxay qortay waqtiyadii aan wax filayay 1963 waxay qortay buug leeyahay ad dawra thani oo leedahay gabadhu kama maarmi karto inay gurigeeda joogto ay hooyo noqoto kama maarmi karto yani waa door ilaahay subhanahu wa ta'ala ay u dooray bay leedahay aad moodid inuu ilaahay u dooray oo ugu talagalay marka gabadha ilaahay roolkii ugu talagalay u sameeyay diinta islaamka kama masaxna kitaabkan ay ku taala laakiin taqsiirku kama jiro marinay cida suldada haysa ama odayaasha dhaqanka taqsiirku inagu ka jira intaynu baareyno gabadha reer Yurub maxay heshay maxaa iyada available u ah waxa ka muhiimsan inaynu inagu raadino maxaa inaga available ina kitaabkeena inagu feminism na raadin fikrad kale na raadin maxay ina kitaabkeena ina siiyay taani xaqna u siiyay aniga wadaadka ah ee aayada quraanka annaqsat alaqli wadiin isoo adeegsanaya hadaan diintaydi bartaan ka adagahay because ana ba diintii garanay marka yaani nuqsaanku kama jiro xagga ragga kaliyata iyo wuxuu ka jiraa xagga dumarka laftirkooda aqoonta in su'aashi kale saaran markay ku soo noqonahay feminism ka adigu maxaad kaga soo horjeedaa waxaan kaga soo horjeedaa anigu totally feminism ka iyo islaamku waa laba manhaj oo kala gaara waxaan mar hore idi islaamku wuxuu la dagaalamay markii diinta islaamku ay timid waxa la dagaalantay waa dal banaad yaani xuquuqda dumarka waxa u horeysay waa dal banaad wa idal mawduudatu su'ilat feminism ka projectiyada ugu badan ee lagu qaatana xukumada inay gabadhu ilmo iska soo xeedho 2.4 million ay sameeyaan aan dhameysto waan ku soo in yar aan soo noqdo waan ku soo socdaa xabiibti waxa jirta imika yaani 2.4 million ayaa oo ilmood ba la soo sameeyay Yurubiyaanka iyaga laftirkoodii ba dawladihii sameeyay xurriyada mudlaqa gabadha ragga la simay iyagii ba ka cabanayeen qoysaskeegi ba burburay marka yacni marayna waxaan uga socdaa hadii dariiqii ay iyagu qaadan aynu u qaadno halka iyagu ay ku dhacmeen laakiin hadii inagu xaqiini inagu aynu isu raadino inagu ka dhex raadinayna kitaabka quraanka iyo sunnihii nabiga kaleey salaatu salaam diintu maxay inoo banaysay falsafada al-usra mala carabiga xagga anaka ageer badan inta xagga kala ageer badan tahay haddii aad akhrido toddobaatan bay dhaafisaa xuquuqda gabadhu ninka ku leedahay ar-rijaalu qawaamuna 'ala an-nisaa maan oran ninku gabadhu ka falibadan yahay aayaduna sidaa ma laakiin waxa jira wadaad kula imanaya ar-rijaalu qawaamuna 'ala an-nisaa ar-rijaalu qawaamuna 'ala an-nisaa waa mas'uuliyad weeyaan bima faddala allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu labada shardi baa ragii lagu xiray ninku qawaamada guriga wax bixinta iyo inuu reerki mas'uul ka yahay oo uu bixinayo biilki ta kale aayada kale wali rijaal aleehina darajana wana faqadi wa biilka weeyaan marka aynu kala saarna wixii dhaqanku qaribay dhaqankeen wax fiican buu leeyahay xaqiiqatan dhaqanka Soomaalidu waxaan oran karaa uu ka fiican yahay dhaqanada kale dhaqamada dumarka la leeynayay ee la gubay gabadha xataa inta saaxiibada leeyahay gabadha 1840kii dumarka la gubay sometimes soo martay marka dhaqanka Soomaalidu wax fiican uu leeyahay wax xun uu leeyahay dhaqankeena baa u baahan inta la kala haadiyo oo la fiicneysiyo wixii wanaagsanaa laga soo baxo laakiin waxa taa aynu uga sii baahi badan inaa dumarkii Soomaalidu diintii iyo aqoonta Islaamka aynu aqoon u yeelano waxa jira dumar badan oo reer Yurub oo feminisayn waxa ugu cadcad gabadhii haysan jirtay Jarmalka ee Angela Merkel gabadhaas ayadana maalin baa la weydiiyey actually waxay tahay ma yihiin feminist so maaha feminismku waxay tahay inaad qaadato haddana xukuumadeeda dumar badan ayaa ku jira wasiiraha maaha feminismku wuxuu yahay qasab qof kale leeyahay qaado oo leeyahay fikraddaas waa fikrad muhiima oo haddaad sida biyaha kale haddaad u cabi weydo waa qalad oo dumarka uma hadli kartid dumarka uma samayn kartid laakiin muhiimadda ka dambeysa wax weeyaan in la liberate gareeyo ama la maxaa la yiraahdaa laga baxo caqabado badan oo dumarka haysta horteen ama ha noqoto mid oo uu keenay culture-ku ama sida loo nool yahay hab dhaqanka loo nool yahay oo inaga weli mana kaga sii wanaagsan nahay diinteena islaamka haddii loo noqdo ay tahay mid muhiim oo saxa
waxay imika movement-yada ugu dambeeyay ahaa Mito 2018 kii meelaha soo socdaan maleenaya marka hadaynu dhahno movement-yada ugu dambeeyay ahaa muslimku aad bay uga qayb qaateen oo mana aha wax de brand oo shakhsi aad xidhanayso ama dhar aad xidhanayso ama qol aad ka qayb galayso laakiin kolba wax weyn waxa ku damqay maxaa ku damqay maxaa ku keenay meelka maxaa ku keenay marka ay noqoto bugaag badan ba jira oo dumarka muslimka inta badan ka hadla oo wali ma kuwi xalala queeniski aha ama kuwi soo maamulay ama maxaa la yidhaahdaa haddaynu nidhaahno xadiiska naaqisaat alcaqli wadiin iyo xadiiska maxaa la yidhaahdaa waa daciif samaydaan xadiiskan kale isna ah dumarku leadership ma geli karaan iyaguna waxaa la yidhaahdaa waxaa jira mufti dhan oo la yidhaahdo yuusuf qardaawi haddaa dib u akhridaan wuxuu ogolaanayaa ama uu leeyahay wax caqabada oo ka jirta ma jirto in ay gabadhu ilaa madaxweyne noqoto waad yuusuf qardaawi u malayn maayo qof caalim ah hoose ugu sii xoog weyn oo iminka nool ma jiro marka hadii waxaa jira mufti waxaa jira fatwooyin badan oo dumarka siinaya waxaa kaloo la yidhaahdaa dumarku madaxweyne ma noqon karaan su-aasha la weydiiyey waan ka yar markii hore maan ka jawaabay markii dambe arkay waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa dowladda islaamka ee xoogga weyn bayna noqon karay laakiin imika haddayn dowladaha aynu arkayno ee ah ama somaliland ama maxaa yeman ama waa haween waaliya waa meelo yaryar marka meelaha yaryar way noqon karaan wayna noqdeen qaarna saasay aaminsan yihiin laakiin yuusuf qardaawi kale wuxuu aaminsan yahay bataatan wax ka hor joogsanaya ma jirto xadiiska leh qoomka wa halaagsameenna waxay ahayd un waqti dhacdo dhacday oo dhibteeda lahayd oo ahayd qolo la jabiyey oo gabadhi ka madaxa ahayd markaasuu rasuulka caleyhi salaam kelimadaas sidaa yidhi oo ahayn wax imika lagu dabaqi karo aadna waynuga sheekaysan karnaa waynu arki karnaa dumarku meelahay ka yihiin leaderska ama meelahay ka yihiin ama meelahay qabtaanay ka shaqeeyaan waa aad bay u hufan yihiin waa dad aan corruption ka aqoonin waxay jecel yihiin shaqadooda aad bay uga marka haddaynu heli lahayn dumar badan oo nagu jira maxaa meeshan ama leadershipka ama dowladda aad iyo aad bay noo muhiim ahayd fikradaba la qaadan karaa waawuu naanfacaya wuxuu noo anfacayaa haddaynu ka qaadano inteeda saxda dharka waxaynu ka qaadanaa inteeda saxda dharkan oo dhan waxaa lasoo talay bahalkii waxaa soo talay dibadda soma laakiin saraawiil baa ku jirta surwaal ma xidhanaa may laakiin waxaan xidhanaa dharkii intii kale somaaha so this is the same scenario we have wax kastaba lama wada qaato wax kasta lama wada liqo marka ideology noqoto imikoo kale dimuqraatiga waddankana ka jira uu ka duwan yahay ka jira maraykanka bataatan uu ka duwan yahay inagu waxaynu soo marnaa qabiilo sidaasidaasan laakiin iyagu si kale maraan laakiin waxaynu leynay waddankeena waa dimuqraatig haddaad tiraahda imikoo kale anigu waxaan ahay gabar u hadasha dumarka iskala daa feminismka halkaaba iskaga tuurba kelmaddan iyo ideologigada iska tuur laakiin anigu waxaan ogahay oon hubaa gabadh kastaa waxay la nooshahay tacadda dib bay la nooshahay u baahan tahay inay iska turto ay ka hadasho la dhiban tahay ama ha noqoto mid shaqa kaga timaada ama mid noqoto maxaa la yidhaahdaa dibadda kaga timaada hableheena gudaha xitaa markaad soconaysa iyo habeenkii waad baqanaysaa waxaad odhanaysaa haddii wax kugu dhacaan ama adiga dembiga lagu saaraa adiga wax kugu dhaceen adoo fictima wixii kugu sii dhacay marka anigu waxaan ku leeyahay un waxa weeyaan wax kastaa wuxuu leeyahay qayb xun qaybsan marka sida culturka la sheegayba dee qayb wanaagsan baa jira anigu mar kasta waxa la yidhaha culturkiina xun markaan dibadda joogo ama meelaha ka hadlayo waxaan ku leedahay culturkayga ma xuma actually waxaan ka qoray article dhan oo ah dumarka sida soomaalidu uu saaciday weliba marka hooyadu umulayso dhalayso siduu culturku aad iyo aad ugu muhiim yahay dumarka waad ogtihin dumarkeena siday culturekeeda marka iyagu dhexdooda yihiin aad bay isku support gareeyaan aad iyo aad bay umuhiim tahay marka wax kasta waxaa loo baahan yahay horta qofka movementka galaya waayo waa qof waaciya oo u baahan in uu og yahay meesha ku dhacayo halkuuna ku dhacaynin halkuu ku soconayo waxaa adduunkana maaragta laserka oo kale weyaan ideologyga fikradaha hadalka waxaaso dhan marka waa inaad ogaataa halkaad marayso saaad u marayso meeshaad ka leexanayso meeshaanad ku dhacayn meesha danjarka ah haddaan idhahda maanta feminist baan ahay haftino waxaan meeshan ka gelaya waxaan ka gelaya waxaana ka gelaya haddaan laakiin waxaa jirta dumar dad badan halkana inaan ka cadeeyan doonaya because this is the first time feminist ka hadlo ideada dumarka oo hadlay badan ideada feministka dad badan baa jira social media aan ku arko oo yidhaahdaa
waxa weeyaan in dadka jinsiga ah ay u kalaanayaan inay iskuursadaan. Qofka maanta ku qoraya Facebook ama Twitter ama meel wax ku qoraya ee qoraalka helaya markuu kalmadda feminist arko mi Google garan kari waa. Just Google it. Waxa la oranayaa waa women rights perspective something baa ku qoran. Yacni waxay u baahan tahay imika kale maybe hablaha halkan fadhiyo kale raayigii markii hore ka haysteen waxa ahayd feminist wallahi bilow wax waalan oo khatar oo stupid oo isbahalkee. Laakiin marka imika dadka qaar ina daawanay laakiin marka aad adigu aad baadho oo dib u akhrido waxna weliga ilaha ha dhaleecaynin ilaa aad soo baadho. Haddii aad ogaato imika anigoo kale patriarchalka waan necebahay waxaan idhahdaa male dominationku wuxuu yahay because waan soo baaday waan akhriyay waan baaday waan sameeyey. Marka waxaan u baahanahay horta bulshadeennu inay wacyigeeda iska dhisto ay wax akhriyaan ay baadhaan waxaan muxuu ku xunyahay muxuu ku wanaagsan yahay halkuu maraya. Actually inta ugu badan dadka Facebook igu comment garaya waxa weyn dadka yidhaahda ma waxaad ogashaa inay rag iyo dumarku isku saamo yacni because feminist baa tahay. This is the idea that I'm doing number one ah walaalow hadday tahay iyo haddayna ahaynba first just Google it. Su-aashaasna waan uga jawaabaa. Markii horaan kusoo noqday qof kasta oo inaga mid ah dhibta uu arkayo gacantiisa ha ku suuliyo ama ha ka caloodo ama ha qalbigiisa ha ka diido laakiin dumarka halkeena ku nool buqcaddeenan ku nool aad iyo aad ba dhib badan ugula noolyihiin. Qofka ma ha u kaco ama feminist isku bixiye ama jiniis isku bixiye laakiin waxay u baahan tahay inaynu ka hadalno u kacno aynu iska dulturno. Aad badan mahadsantahay Mari. Sahra adigana kuntii gabagabay haddan kelmadda ku siiyo inaga fikirkana may naanfacaya iyo wixii kale gabagabay ku daray saado inaan sugooba. Aad badan mahadsantahay Rooda iyo Maryan iyo Tarabuunka mar labaad inamada behind the camera-na aad baan u salaamayaa runtii. Hore waan u sheegay fikirkayga mid un baan isqabanaynin feminism walaashay waxay tidhi haddaad Google garayso stages buu soo maray ama madaaris buu leeyahay. Hadda Maryan waxay igala hadlaysaa the first school in aynu joogno kale yacni waddankeenu in first school markii la sameynayay feminismka America dharqaaqa dumarku ay ka bilaabmayeen waxaa laga hadlayay hadda waxyaabaha inaga culture-ka saddex shay baa jiro hadii jiraan gabadha ku dul wareegaya centerkeeda waxa weeyaan diintaasoo ay dhacday misunderstanding ama xadiis daciifaha lasoo adeegsado ama wax kale lasoo adeegsado. Waxaa jirta dhaqamo ka imanaya casriyaho Yurub iyo America ka imanaya oo siiba dadkeena markay xaggaa tageen saameyn badan ku yeeshay. Waxaa jirta iyadna dhaqankeenii halkan oo dhib badan ay ku jirto oo u baahan in dib loo hufo wax badan oo runtii wanaagsanina ay ka dhex buuxaan. Marka markaynu inagu fikirka maadaama wuxuu aynu falanqaynaynay uu ahaa fikir feminism aynu falanqaynaynay markasta iyo imikaba waxaan leeyahay horta isma qabanaya islaamka because fikradani waxa weeyaan fikrad sida calmaani waxa weeyaan farqa diin walxaya cani dowla qofku markaad calmaani noqonaysid diinta iyo dowladda inaad kala saartid iyo nolosha. Marka feminismka waxaad leedahay halkaas waa afkaartii casri tanwiir samaysantay waqtiyadii kacdoonkii Francisco kale soo samaysantay. Marka isaga laftarkiisu markii hore looma socon inuu halka soo gaadho walaashay Maryan halka imika joogto waa kii qarnigii u horreeyey dumarku waxay doonayaan inay xaq u yeeshaan inay codeeyaan. Shilo waddankeena waa casrigaas u nool yahay another world. Casriga feminismka hadda taagan ee casriga ah marka dadku ay imika waxa jirta wixii hore isbedeleen hadda adduunka waxa dhacay oo furan baa dhacay waxa la doonayaa manhajiyad waxbarasho midaysan siyaasad dhaqaale oo kaliyata iyo istaraatiijiyad dhaqaale laynagu maamulo iyo tu maamulo. Marka ma dhici karto inkii laba qarni ka hor ama qarni ka hor shaqaynaya inuu maanta shaqeeyo dumarka maanta nool feminismka majoritiga waxay doodeen in jinsi saddexaad jiro. So is that possible marka in islaamka qof saddexaad waa raayigii imikaan lahaa waa sahra wala raayigaan lahaa weeyaan imika uu qaldan imika Nawaal Sacdaawi iyo Huda Sacdaawi dumar haddaad carabta ku noqotid ama dumarka waxay doonaan xurriya mudlaqa fa xurriya mudlaqa markay gabadhu codsato ee tiraahda aniga waxaan rabaa inaan siiba qolada liberalismka qoladii dhexe ee tiraahda gabadhi xor baan ahay waxay leedahay bodigan iyo jirkan ana iskale socidan doonaan la aaday marka sfiri. Okay, laakiin buqcadda aad ku nooshahay saa ula noolaantay laakiin halkana waa wax markaa kuu iman karo sawirin maxaa kuu diidayaa intaad fikir cid kale ay soo samaysay samaynayso maxaa kuu diidayaa adigoon yacni feminism soo dhex maraynin islaamka ma qabanaya iyo ma qabanayo odhan karaynin xaqa gabadha soomaaliyeed maanta ka maqan iyo dhibta haysata waa la ogaan karaa
just women organization kaliya taa lagu aya lagu xalin kara amba ama hada waxa doonta adigu la baxay mariim hada doonta la baxay mariim laakiin dibta waxa qaba feminism the dictator aragtida laga qabo iyo islaamka islamic feminism kan iyo miskeliya iyo isma galayaan tan ayaa yara yaani xogaa ad muddo in culayskeera imanayo markeenu eegnayno dib u sii faqfaqnayno sii farfarnayno wixii dib u sii raacno een bulshadii dhibaato ku keeri karo inuu dhaco inagu waxaanu nahay bulsho qoys ahaan dhisan een aabo hooyo een walaal saaso kale isku xiran laakiin yar waxaasi kama jiraan waxa soo dhisma boyfriend girlfriend dadna wad badasha dayacma haday doonaan een amba muddo kadib ba laba caruur ay beshi dadna waxa dhaca in xilaal ba ku yimaada ama furfuran ba qoyskii ku dhaca inagu markasta waxaanu ka cararaynaa inagoo in dhaqankeeni in wixii khaldaraana jecel inaan ka tagno oo iska dhaafo waxaan markuu taymku markasta waqtigu socdana dhaqanka waxyaabo badan oo shalay la sameyn jiray maantaba waa lala yaabaya sida gudniinka fircooniga ka mid ah maanta kale inanta gudniinka fircooniga lagu sameynayo waa lagula yaabaya shalayna wuxuu ahaa wax first streak ma igu jiray laakiin shalay imakadan taagan 160 hablaha waa fircooni ba okay 15 sano ka war ka hor boqolka boqolbo saagtay maxaa dhimay markaa inay 40 ka dhamay dhinmaan waxa dhinay the feminism No way feminism mudib laakiin wixii dadkii diinta bay fahmeen jahligii baa laga baxay waxba soo kordhay yani waa la ilbaxay wax shalay toolo loo haystay wax fiican maanta laga tagay so feminism maaha waxa kaliya ta dhibaatada gabadha Soomaaliyeed ama gabadh kasto adduunka dhibaato haysto maaha dariiq kaliya feminism xalin kara of course I agree with you wallahi kugu raacsanaya feminism kaliya ta ma xalin karo laakiin wuxuu xaliyay in gender based violence waa tan gabadhu madax banaqan karta iyo Yusuf Qardaawi iyo sheekadiisa ee culimada Islaamku ku kala qaybsiyeen qaar kood ba oranaya waliba majority gu xaliimo noqon karto laga yaaba marka anigu markan eegay wax weeyaan naska kitaabka ku yimiday ama sunnihii rasuulka (NNKH) sallallahu calayhi wasallam ahadiiska rasuulka boqolkiiba boqol ma hubin karno xadiiskaasi waa daciif ama ma aha daciif ma hubin karno because qarn 1400 sanadood kadib baynu maanta taaganahay laakiin aniga waxaan eegayaa walaashay maryam waxaad ila agri garaysay hadii gabadha loo dhiibo imikadan baday degmooyin fara badan dumarku madax weeyihiin leadershipka iyaga ugu fiican wasaaraday haystaan meelo badan baan yacni dumarka joogaan laakiin tusaale ahaan kale dowla cusmaaniya waxay ahayd khilaafadii muslimiinta tii u ballaarnayd yacni gabadhi ma maamuli kartaa iyo ma maamuli karto maxaa u diidaya laga yaabaa diiniyan haddii aanad eegin in gabadha yacni physical ahaanteeda emotionskeega dareemadeeda markaad waxaas eegto kale dib ugula noqoto inay u diidi karta gabadhi ambaa emotion noqoto ama ay qaraarada qaarkood taaso kale imika kugu raacda waxa jiray dee inta gaarka mooyaane anigu taaso kale waan kula qabaa fikrada sax marka taasna islaamku waa wax u baahan mas'alad u baahan baarin oo waqtigan casriga ahna u baahan dib loo raacna u baahan islaamka dad culimo badan la diidan tahay culimo qaarkood waliba yar ay odhanayaan way banaan tahay laakiin gabadha waxa kaliya ka joogsanaysaa waa wixii diinta islaamku ay u xadiday waxay ku dhaqaaqaysaa sagdaali in waxa diidan af fikir kale yacni oo la leeyahay gabadhi yacni gabadhi tusaale ahaan kale feminismka waxyaabaha aan anigu runtii aanan u taageerayn walaashay baa tiri hal point baad ku dhegsan tahay because wuu weyn yahay pointkaas waxaan ugu dhegsanahay laakiin waxyaabaha kale ku diidanay waxaa ka mid ah ilaahay markuu abuuray aadam ma fahmi kartaa ama ma ogaan kartaa xikmadda ku jirtay in aadam la abuuro kadibna xaawa isagii laga sii abuuro qur-aanka ku taal so biyo tikaamal sax inay dhammaystiraan soomaaha laakiin isagii maadaama laga hor abuuray taa laftarkeega maxay ku jiraa xikmad baa ku jirta adiga laftarkaaga laga rabo muslim inaad fahamtid ood baadhid marka taa laftarkeega inaynu indhaha ka tiro waxaa jirta feminismka kale gabadhu waxay leedahay ninku muxuu imaamulayaa waa ibuu guriga ii joojinaya isma lihin nin maanta jooga casrigan inaan nool oo damiirkiisu sax yahay oo caadiya baa gabadhiisa u diidi kara waxyaabaha qaarkood laakiin hadday dhacdo oo ay qoyskii uu ku burburayo limaslaxada qoyskaaga dantii aad ilaashanaysid inaad waxyaaba qaarkood kan diintiina ay ku tiri isagii maadaama qiwaamadii leeyahay wiraasadii macaayir gaara loo eegayo inaad ku ixtiraamto marka diinta islaamku waa ixtiraam ma jiro wax barasha la dhahdo laakiin waxa dhibta keenay waa dhaqanka halka ciladu ka imanaysa waa dhaqanka sida mujtamacen ila dukuur yahay oo mujtamac aabihii iyo odaygii kasii horeeya awoogii iyo waxaa kusii tiirsan gabadhii markaa mahmaaha badan iyo xoogaa dhaqan yaraa caburinaya gabadhii markaynu aragno inaynu mar keliyaata infijaar sameyna maaha laakiin waxaa muhiim ah inaynu kitaabkii sunnihi iyo xadiiskii iyo aayadii qur-aanka maxay inoo baneeyeen aynu dib ugula naaban xuquuq badan oo halkaa ay nagaga maqan baa marayna jirta oo inaan xataa ogeyn
oo in aayadaha quraanka iyo xadiisada buu ku jirtaa taasina markasta waxaan leeyahay waa nuqsaanta dumarka yeynaan meel kale inshaalla ka saari aad baan maasi ku daasanaya waaqacan joogno covid-19 oo xasuusataan wadanadii ugu wanaagsanaa ee la dagaalamay ee joojiyay ina dadkoodu aad u dhimaneen waxa ahayn wadanadii ay dumarku ka mas-uulka ahaayeen waxa because dumarku waxay leeyihiin reaction raggii intay lahaayeen covid-19 waxa uu soo maraya laakiin dumarkii degdeg bay u xireen aqalad weyn maxaa la yiraahdaa wadanadoodii Venezuela, Germany, wadanadaas oo aniga Iceland baan u malaynayaa wadanadaas ay dumarku ka ahaayeen Finland wadanadii ay dumarku ka ahaayeen leaderiska waxa loo ogaaday covid-19 in ay uga dagaalameen si degdeg ah because waxay leeyihiin reaction waana markii ugu horeysa kan ku soo ahaa ray maskaxdeen aad bay kala duwan tahay way marina in yar kalaan kugu daro dawladaha caalamka islaamka maanta waa tahay wadagti halku taagay maanta caalam islaami yani soo aynu isweydiino dawladahan ay gabdhuhu ka yihiin hadda madaxda iyo khilaafadii Nabi Maxamed ee 1400 dawladda ugu sukaysay gabadh xijaab sidana kala xidhan mad garanaysay wadankeena agteena Tanzania si fiican si fiican kula garanay su'aashu waxay tahay dawladahani ma wax weeyaan exactly dawladihii islaamku uu doonayay ba maanta caalamka islaami waa meelaha ugu liita islaamka dunida waa meelaha ugu liita ma jirto awood ay leeyihiin islaamku ma jirto waxa la wax maanta islaamku faani ka marka laga reebo turkiga maanta madax la soo irkacaya turkiga xalkiisa weyn ka hor hayna waa cilmaani laakiin waxa su'aashu waxay tahay waa dawladee khilaafadee ba gabadha aanay diintu u ogolayn inay madaxtinimo qabato ma kuwan iminka joogay dimuqraadiyadda wada qaatay ba ilaan iminka caalamka islaamka ee nooli waa caalam wada dimuqraadiya soo mar hadiiba dawladdiiba dimuqraadiya tii maxay u diiday inay gabadha marka thank you so much thank you that's amazing fahmi wayn waxaan uga socdaa maya hadiiba fikradda dawladaha islaamku maanta ay qaadanayeen aanay ahayn khilaafadii islaamka ee rasuulkii nabi maxamed ka tagay calayhi salaatu wasalaam oon sunnihiisi saxa loogu dhaqmin oo maxkamadii waxa yaalaa inuu ognahay maxaa markaa gabadh loo diidiba soo tan loo ogolaadayba soo ma odhan karna dee maanta caalamkan jooga gabadhu way hogaamin kartaa ma hogaamin karto waayo ma hayna islaam daawadayaal intaasi waxay noogu dhammaaday falanqaynteenii toddobaadkan oo aynu ku eegaynay aragtida loo yaqaano feminism barnaamijka waxaa qaybigalaha igala qaybgalaya dr maryam daahir iyo walaashay iyaduna sahara jaamac sidoo kale waxaanu mahadnaqayaa dadka nagala soo qaybgalay iyaguna fikirtakooda ka dhiibtay dhegaystay su-aalahana ka keenay intaynu barnaamijka rmin labada ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu